munaasabadan ballaadhan oo dib loogu dahaqaadayay casriyeyn iyo dib u furis lagu sameeyay qaybta hurdada ee hoteelka isha burco ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo degmada burco qaybta hurdada ee isha burco oo dib u habeyn ballaadhan lagu waday muddo dheer ayaa waqtigan loo diyaariyay qalabayntii ugu dambeysay waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey sakariya cismaan awguure iyo cabdiqani maxamuud shaal oo iyagu dib u furay qaybta hurdada ee isha burco muddaanu saaxiibnahay ama ilaa yaraantidaanu saaxiibnahay waxaanu ku hamiyi jiray inaanu mar uun wax wada yeelano ama aan mar uun wax wada ahaano waananu ku guulaysanay alxamdulilah rabbilcaalamiin saaxiibaad maadsantay sakariyow waxaan u mahadnaqayaa suldaan cali jaamac galaal iyo adeer jaamac aadan oo iyaguna fursadda na siiyey hudheelka ama qaybtan hurdada ee isha burco waad ogtihiin wax badan baa laga bedelay gogoshii hore ee meesha taallay waa la qaaday wax horoo meesha yaallay oo imika ee lahaba yaraatee ma jiraan tacab cusub baanu gelinay gacan cusub baanu gelinay maal cusub baanu gelinay waan idinku soo dhoweynayaa hurdo fiican baan idinku soo dhoweynaynaa annagoo isku duuban naq mudan oo iyaguna bartan jooga combaniga city fanager waxa weeye uun inaanu gudanno waxa ugu horeysa ee aan u nimi halkan waa waajib duty ways oo duties aan gudanno waa in magaalada burco sida suldaan jaamac iyo jaamac aadan jaamac karaaciin ay doonayaan inay gobolkooda qurux badnaado aanu quruxda aanu kala qayb qaadanno waa intaas waa duties waxaa inaan noqono profit oriented oo aanu wax helo waxaa nooga horeysa inaanu waajibka burco iyo quruxda gudanno waa sababta aanu wax kaste aan heli karaynay aanu ugu sameynay inaan dhigno hurdo qurux badan waan idiin sheegayaa hamaqaad tagtaan fanicharkii ugu dambeeyey fanichar ka qurux badan oo ka tayo badan somaliland hodheelka isha burco ma yaallo isha burco waa lambaroon geesta kale qaar ka mid ah ganacsatada kale ee suuqa isha ka howlgala iyo mulkuliyaasha guud ee isha burco iyo xubno ka mid ah marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa bogaadiyey dib u furista hurdada isha burco imanaya dhallinyaraduna waxay u noqonaysaa markay raggoodii waaweyne halkan maal gashteen inay iyaguna lacagta raggoodii waaweyne dhulka geliyeen toodan iyaguna halka geliyaan oo ay sida ugu mudan u siiyaan oo iyagana markaa lagu garab galo qalabka halkan haddaanu nahay shirkada city furniture industry aanu gelinay waa qalab tayo fiican tayadiisu aad u wanaagsan tahay udhalada fadistaarka ah ee somaliland ku yaalla iyo gobollada kale soomaaliyaba aalto waan geynaa labada dhallinyarada ahi waxay goosteen inay la wareegaan oo nashqadeeyaan oo casriyeeyaan oo maxay tahay dib habeyn ku sameeyaan waanay ka dhabeeyeen aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa caawa waxa aynu soo dhoweynaynaa ama aynu baarigaynaa ama aynu garab taaganahay walaaladay aan u hayo karaamo weyn waxaan idin lahay walaalo hambalyo hambalyo dhallinyarada halkan aynu ugu nimi ee inugu soo sharaftay waxaan leeyahay allah idin ba waan ku faraxsanahay walaalkiinan kale walaalahay kala qayb qaato sakariye iyo cabdiqani daahfurka hoteelkan ay ku soo kordhiyeen magaalada ilaa harkiisa uga soo socdaa labayba diyaara u soo raaco waxaa idin leeyahay hambalyo kolley aniga gobolkaygama lix jeclo badnin laakiin waad iga soo waxaan idinku dayan doonaa insha allah ana gobolka waxyaabada ku soo kordhiyaa rajaynaya dhammaan dadka burce ahu waan ka mid ahay magaalooyinka kala camirina waxaan leeyahay adeer gobolkiina idii baahan aynootay inaynu halkan isugu nimaadno si aynu u dhiirigelino ula faraxno una baaragno dhallinyarada horumarka ku soo kordhisay magaaladeenni burco burco waa magaaladeenni aynu wada jeclay anigoo caawa ku hadlaya afkii shirkadaha ganacsiga ee calgela group ugu soo ogto oo sidaa u wacan tahay aynu kasii wacanaysiinno inaguna hadiyadi keeda yahay ee dadaalkeenna ilahay wanaana qabanaya subxana wa tacala mahad celinayaa oo aan ku soo dhoweynayaa labada inanayna dhallinyarada ah ee haldoorka burco ka mid ah cabdiqani maxamuud shaal iyo sakariya guure oo markay noo imaadeen aanu ku nidhi hudheelkii waa la salugsan yahay hurdadiisii iyo waxyaala badan oo ka dhiman ay yidhaahdeen annaga dhabarka hurdadeenno oo mabal qaala shaqeeda konton kun ka badan ay geliyeen aad iyo aad baad mahadsantihiin waanu ka nasanna arrintaas waa waxa lagu farxo annagu haddaanu mulkiilayaasha xaruntan aanu nahay waxay nala noqotay inaanu siino fursad in dhallinyaro maalgashi samayso oo aanan anagu sida inta badan hudheelada aanan dee isku duubin oo hudheelkiina qaadan wixii kalena iyagana wada qaadan
aan iyaguna way ka soo baxeen jaamac hirad iyo oridiisa iyo nimco iyo rudwaan qolada nimanka caawad bilowdana waxaanu ku hubnaa inay iyaguna ka soo bixi doonaan. Ugu dambeyntii xildhibaane Suldaan ee xildhibaan Mustafa Calas mayor ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar iyo barasaabka gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay waxay si weyn u soo dhaweeyeen casriyeynta hoteelka Hurdada ee Shabruco. Aniga gaar igu tahay niman dhalinyaro ah oo da'yara oo caawa daahfurka aynu samaynay iyo meherada ay la wareegeen xilli laga yaabo inay dhalinyaro badan dhiirran weyday oo arrimaha bisniska iyo arrimo kaleba badan runtii ood mooday makoon in lagu soo yar dhaqaaqayo dhiirigelin la'aan awoodeed oo ay ka heleen maanta labada oday ee Suldaan Jaamac iyo Jaakaraaciin. Isha Burco waa la sheegay oo waxa la yidhi il bay furtay insha allahu tacaala dalkana inay ilaal badan oo kale ka furtay baynu ognahay. Waxaan rajaynaynaa inay horumarto oo ay meel ka sii wanaagsan halkan gaadho. Si aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo qaybta hudheelka ee Isha Burco dib loo furayo oo dib loo casriyeeyey. Waxaan kaloo aan halkan ugu baarigayaa Abdiqari Maxamuud Shaal iyo Sakriya oo guure aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Hore waa baarigaynaa, waa nuu hambalyeynaynaa ganacsiga iyo dib u habaynta ay ku soo kordhiyeen hoteelka Isha Burco qaybta Hurdada. Aad iyo aad baan runtii ugu baarigaynaa. Waxaan leeyahay reer Burco hoteelkan materiaalka quruxda badan iyo dekorationka wanaagsan ee lagu sameeyey innaga laynoo sameeyey oo siiba ragga dee caruusiinta hoteelku uu qurux badan insha allahu tacaala ha laga warhayo. Waxaan u mahadcelinayaa oo baarigayaa labada inan ee dhallinyarada ah Xamuud Shaal iyo Sakariye oo runtii dib u casriyeyn ku sameeyey qaybtii Hurdada ee Isha Burco oo runtii ahay goob muhiim ah. Isha Burcana runtii muhiim u ahayd. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dowrkiinni iyo waajibkiinni baad gubateen. Ilaahay idiin barakeeyo. Qaybta Hurdada ee hoteelka Isha Burco ayaa noqonaysa hoteelka dhanka Hurdada ugu casrisan ee haatan laga hirgeliyey magaalada Burco. Maxamed Mataan Gabalax, wararka telefishinka Sahan.